بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي مالين كلي أو نعكسن وحين كسو جرني مادة ديني government and politics عطب كي كوباد بان كسو جرني لويق عن federal government and federalism طبعا عشر كي كوباد حكا كسو حدا الفدرالك وحوي هاي نوعي الفدرالك عشر كي لوادنا حكا كسو حدا لي شغوين فدرالك دول فدرالك يغوات عشر كي سدحادنا حكا كسو حدا لي division of power between federal government and state government سواء أود سيدا لوو قيبين عاية دولة دحي دول قبل بيضا عشر كيس يافلات بس هو قارني وأنا عشر كيس وجودن بيه وحكوا سابسني هاي benefits and challenges federalism محيط هاي فائدوين كيعقبها فدرال كولي هاي هدي وضن قاطو سيستم فدرالا محيط هاي فائدوين كوضن كوكو لو قبو ليه راح يفدر هنان كني محيط سي هاي challenges كيعقبها هنان فدرال كوتو عشر عطب عشر كينن وحلي هاي لين outcome محصول عربنا كسب حو أرض جمرك عشر كان قاطو وحلاقة رواين وكجواب كرسي على سواس عدا كو إنه قيح كرو فائدوين كفدراليزم كولي هاي لبو إنه شرحات كبحين كرو كعالن شسكا سوى جهة ودن كمركو أربو إنه فليو هنان كفدرال سيستم مسك إيو سؤاش استحادة محي فدراليزم كمهيم ويها ودن كينا صماليا مهي تمهيم ودى فدرال كولي هاي إيو سؤاش ودن بيسوا فائدة دروين كفدراليزم وصواي ودن كين انتا سان رونا عشر كينا كغاها دلنو هدان توس أقلو لحياة هاي benefits of federalism. What are the benefits? طبعاً ودمنا إسكما قاطو هنان ودمنا دو واحد شراء طبعاً تدويري ودورتان السيستم كان مركب حرامنا إلا فيرنو What are the benefits of federalism? مركب سو جود بقوم فيرنا يا كده بقى سوالي فيرن دونا سو جود federalism هو حل رادا وحد دفاع كدفاع ودتك يودن كبا إني قد جارة ودك عندك بكت أو يريد السيستم كان مركب لقيس وجوره يروح كده وسجوره أود دي أدم بحال ملكو كوان مركا أودو إن غلا جارة أي دميرش كوسم يسوع أيو كهر تجا وفائدين كيس لابو واحد فائدين كيس كم ده أودي باق لدا دشيا ديفيشن أوف باور أودي حكي من إسا ديفيز غورين كيس وتجا إسا دولة ده حق حسوا آل إسا قيبت دولة غلا دي مركا أودي باباه إسا يدنا ومه في البينفيتس كم تاي فدراليس وده فدرال لقاعد حكي إسا أودي هذا ملكو أرسنات مركا مركي فدرال لقاعد هو حلقة فائدة يا أودي باباه إسا وحكي باباه إسا قيبي كلام ودنك صدح فائدوين كيف فدراليزم هو حكم ده فدراليزم هو سياسية كقيب قال كمواطنين عمر كي ودنك فدرال قاطو وحاور ماي سيتس وحاور ماي قيب استراتيجية كلا دول نبدا ده ضد بدن باقي قيب قال السياسة دي هير كلا دول إنك استو لقيا إنه وضبط قيب تسمى خلطة أديك شلال لكن بسنا كقيب قال كسياسة ده مواطنين تعبتها أو أودي وملا بدن لو ده دشنايا سدوا كلا فائدوين كيف فدراليزم هو حكم ده wuxuu keenaa in faham fiican laga qaato arimaha deegaanka localized governance soo markii la abuuro states state kasta ay waxa jira arimihiisa gaarka ah dhaqan qaalihiisa wixiisa isaga gaarka u maamulanaya marka waa federal benefits committee wuxuu kamo keenaa innovation and in law and policy in security in dadku xeerar iyo siyaasado cusub soo saaro oo hal abuur soo yimaado ayuu dhirigeliyaa madama intaas state badan baa laga yaabaa inay soo barbus gareeyaan siyaasado iyo xeerar cusub sidoo kale wuxuu keenaa federalism wax ka mid ah faa'iidooyinkiisa optimum utilization of resources in resource ka iyo khayraadka sida ugu wanaagsan looga faa'iidisto ayuu keenaa sidoo kale wuxuu keenaa dowlad goboleedyadu inay noqdaan kuwo ka jawaaba baahiyaha muwaadiniintooda maadaama aad ugu dhow yihiin states ay dadkii ila joogaan awoodi ay halka ku haystaan meel u dhow dadkii inay wax keenaysaa in mar walba baahiyaha dadka si kooban degdeg looga jawaabo marka dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay federalismku aad buu farbadan yihiin laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye wuxuu ka hortagaa in cid gaar ah ama koox yari ay gacanta ku qabsato awood wadanka oo dhan wuxuu keenaa in awooddu ay wadanka lagu baahiyo wuxuu keenaa in muwaadiniintu ay ka qaybgal siyaasadeed oo farabadan dhaco wuxuu keenaa in arrimaha localized governance oo macnaha eri kasta ay sistemka dowliga inta abuurto ay arrimaheed gaarka ku xalisato iyo in resource ka fiican looga faa'iisto arrimahaas oo kale buu keenaya haddaan fiirino soomaaliya in la fuliyo hanaanka ka hirgalo maxay tahay caqabadaha jira oo hortaagan soomaaliya in hanaanka federaalka ka dhaqangalo maxay tahay caqabadaha hortaagan challenges facing implementation of federalism in somalia ko caqabada ugu horeysa waxaa loo aanayn karaa inay tahay ignorance oo dadku waxa la yiraahdaa ignorance about federalism and its meaning is one of the major challenges waxaa la aaminsan yahay oo dhici karta in hanaanka federaalka uu ka dhaqangalo soomaaliya waxaa caqabada ugu horeysaba ku ah jaahilnimada iyo aqoon darrada dadku inta badan
aysan fahansanayn waxa federaalismka uu yahay. Labo, waxa challenges ka mid ah dastuurka laftiisii oo aan dhammaystirnayn. Waxaa ka mid ah federaalismka lack of referendum towards federalism. Dadka laftiisu afti dadweyne looma qaadin in hanaanka la qaato oo laftiisu caqabad kale dad badan baa laga aaminsanayn federaalismkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha federaalismka in Soomaaliya ka dhaqangalo hortaagan qaybta ka waxaa ka mid ah lack of civic education. Dadkii oo waxbarashada madaniga ahayd aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah distribution of resources between states and federal government. Iyadoo caqabad kale oo qaabkii resourceska loo qaybsan lahaa waa challenge taagan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah caqabadaha jira meeqaamka Muqdisho u yeelanayso iyana the status of Muqdisho as a capital iyana waa question taagan, waa challenge ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha jira ee in Soomaaliya ka dhaqangalo systemka federaalka hortaagan waxaa ka mid ah lack of commitment by the politicians and policy makers. Dadka ka go'naansho la'aan baa jirta oo siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda sameeya labadaba. Ugu dambeyntii waxaa dhici karta inay jirto caqabad kale oo ah oo meelo badan oo kale ka iman karta. Okay, su'aashu waxa weeye marka federaal system in la qaatay maxay muhiim u tahay Soomaaliya? Dabcan ogtiidin waqtiga intuu u badnaa waxaanu dowladda ahayn waxaanu haysanay system, a unitary system. Marka in federaal system la qaato maxay tahay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay? Kow, muhiimadda koowaad waxa weeye maadaama dalku uu ka burburay oo lagu kala tegey, sida ugu macquulsan oo peace and stability loo heli karaa inay noqotay in dadku ay state dadku intay qolo walba ay soo samaysato areayooda ay soo maamul u soo samaysato in la isugu yimaado maamulku. Marka waxaa la yidhahdaa peace and stability is the one of the most important advantage of federalism for Somalia in recent years. Labo, waxay keentay muhiimadda waxaa ka mid ah federaalismku wuxuu dib u soo celiyey inay is-aaminaan dadkii kala duwanaa ee Soomaalida hore isugu dhacay, isla markaasna maanta ay wada shaqaynayaan oo dowladnimadii iyo isudhawaashihii aad u keentay. Oo haddii dabcan federaalka aan la qaateen waxaaba laga yaabaa inay adkaan lahayd in dib mardamardama la isugu yimaado. Marka federaalismku muhiimadiisa waxaa ka mid ah inuu dadkii dib ay u midoobeen, isugu yimaadeen, is-aaminaadii dib u abuurantay, qabaaladii kala duwanaa ee waagi hore islaayey, markaana haddana ay si fiican wada shaqaynayaan. waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka federaalismku Soomaaliya u leeyahay. Federaalismku wuxuu ogolaaday local autonomy, taasoo keenaysa chaanis fiican inay muwaadiniintu ka qayb galaan dowladnimadii. Oo markii awooddii la qayb qaybiyey oo state kasta ay awood la siiyey, waxay keentay dad badan inay fursad helaan inay ka qaybgal siyaasadeed sameeyaan iyo in la helo dowladnimo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Afar, waxyaabaha kale ee muhiimadaha federaalismku waxaa ka mid ah federaalismku si guud markii states abuurmaan wuxuu keenaa in qolo walba ay deegaankeeda si fiican uga shaqeyso arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid a arrimaha adeega bulshada. Taasina waxay keenaysaa in waddanka oo dhan si guud horumar uu mar kale u tigsanayo. Federaalismku sidoo kale wuxuu keenaa in si siman loo qaybsado national development project-ga. Oo waagii hore waxaa laga yaabay in gobollada qaybtooda ay noqon ahaayeen meelo aad u fafoo aan laba gaari karin. Hadda laakiin maadaama meel walba state ka jiro oo deegaan kasta uu state ka tagsan yahay, waxay keenaysaa in project-iskii iyo mashaariicdii si siman sidooda loo wada gaarsiiyo. taasina waxay keenaysaa waddanka oo dhan inuu markaa si guud kobac horumarineed u sameeyo. dabcan federaalismku wuxuu kaloo fududeeyey in adeegyada bulshadu meel walba gaaraan oo awal laga yaabay inay aad u adkayd. sidoo kale federaalismku wuxuu ka hortegay in dad farakuturisa uu ku takri falaan awooddii dowladnimada oo wuxuu keenay awoodda lafteeda in lasoo dadejiyo oo ilaa soo gaarsiiyey deegaanada fogfog awooddii dowladnimada qayb gaarto. federaalismku waxaa laga yaabaa in maanta loo arko inuu yahay waddada keliya ama asaaska dimuqraadiyadda soomaalinimada Soomaaliya. arrimahaasaa ka mid ah arrimaha muhiimadaha uu leeyahay federaalismku inuu Soomaaliya xilligan ay hanaanka doorato. dabcan faa'iidooyin badanna waa abuuray oo challenges baa jira hadda hortaagan oo uu keenay disadvantages baa jira. faa'iidooyin buu leeyahay maxaa ka mid ah power disputes, awooddii baa intaa laisku dagaalayaa laisku haystaa sidee loo qabsanayaa. waana sababta keentay casharkii hore aan kusoo sheegnay ilaa hadda dastuurku ma caddayn awoodda qaabka loo qabsanayo. kaliya wuxuu sheegay afar awoodood dowladda dhexyaalaana si waxkan lagaga hadlayo. iyada lafteedu waa mushkilad jirta weeye, power disputes baa leedahay. mar walba muran baa jira xagga awoodaha oo stateska u dhexeeya iyo dowladda dhexe. waxaa kaloo ka mid a border disputes oo xadkii laftiisii ilaa hadda ma cadda oo federaalismku challenge ka mid yahay. waxaaba abuurmay xadad fara badan oo stateka dhexdeeda oo aan maaragtay ku dhisan arrimo kale oo aan si fiican u caddayn macnaha labada state siday awoodda siday kala noqonayaan xadku meeshu maraayo. iyada power disputeku waa jiraa oo challenge jir ka mid yahay, caqabadaha ka mid yahay xilligan taagan. waxaa ka mid a resourceka qaabka loo qaybsanayo isaguna disadvantage ku keentay Soomaaliya.
وحكم إذا وقت بدن بعنايا مركي ربع إنجان لجار ماذا برس له لما رأي أودي أي قيس سنتهاي وحقا دو كينا وإلى هذا نجن كم العقلها هرت عن سبنتي جسكة إذا ما لقرن كا أو أن إلى هذا هين قوة معرفة سيفي عن أسمي سن أو أودي كنا وضو كنا معرفة شغلة نشر ريف زي غبتان وح خطرتها وهذا كينا وحكم إذا في تلاليسهم هو ودني يدي بايراتي وقفك وكيف كسول بدري هاي سمع اللي هذا استيت كيس وكيف أنا يا لقيا وابا إنه متكسر شيء ودكان كم إذا إكس لان إنه كيف كان عصير هاي إنه شكت سمعي إنه يهاي مركل لفت هو عقبلا هاي كنتو أيد تيجي سمع اللي هذا أيه بس سير أنا يا تحسنا وتعالج كله وسنة شريعة وح كلا سنة سلفانتي شو كمل حلي تاعن وح لقيا وابا إنه ما ملبو ده الله عنين إنه كل اسمين كلام بيش الفدراليزم إذا هو تعالج بكمل تاعن aad barbeen ma sentiin cutubkeena afraad 10 kiisi ee koobay 10 kiisa afraad ayaynu ku soo jirnay aad u kooban wax ku saabsan oo kaliya the benefits and challenges of federalism marka waxaan rabaa gabagabada inaad su'aalaha ka soo jawaabtaan su'aashu horeysa waxa weeye maxay tahay wuxuu yahay faa'iidooyinka federalism kale si guud labo why federalism is important in somalia federalism wuxuu muhiim u yahay somalia saddex aad su'aalaha raacinaya waxa sharaxaad ka bixisaa disadvantage ka faydrooyinka federalismku Soomaalida ku keenay su'aash u dambaysa farad waxa leedahay ma u maleeyneysa federalismku inuu yahay rajada kaliya ee Soomaaliya ay dib ugu soo kaban karto hadii jawaabtaadu haa tahay sharaxaad ka bixi do you think that federalism is the best hope for the building of Somalia if yes explain marka tan waxa rabaa inaad si fiican fahantaan bal federalkan ku soo jirnay xisbi soo dhaafay dhan marka aad akhridid si fiican ugu noqotid waxa soo koobaysa marka federalism ma yahay rishada kaliya ee Soomaaliya dib ugu soo kaban karto hadii jawaabtaadu haa tahay sharaxaad ka bixi aad iyo aad ba mahadsantiideen maalin wanaagsan